دعوها فإنها ممتن النبي صلى الله عليه وسلم iskaga taga waa qurun in nabigiina saas yiraahdo adna daba joogtaa xigmad maaha aqli nin weyn بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داويال kusoo dhawaada waraysi xiiso badan oo aan la yeeshay bare iyo cilmi baare Nuur Maxamed Diblaawe aqoonyahan Soomaaliyeed oo aan kula kulmay magaalada Gaalkacyo waxaan rabaa inaan maanta waraysigeena maanta wuxuu ku wajahan yahay ama aan ka waraysan doonaa sida ogtihiin goboladan dhexe waxay caan ku yihiin dagaalka qabiilada ama qabyaalada in dadka isku laayaan marka in badan wax ka soo qayb qaatay nabadeynta gobolka marka waxaan ka weydiin doonaa insha Allah qabyaalada iyo qabaylka islaynaya iyo sida lagu arimahaas lagu suurin karo iyo intii uu asaga uu ka ku jira arimahaas nabadeynta waxyaabihii dhacdooyinkii iyo waxyaabihii la kulmay oo horeyntii ku soo dhawow macallim iyo ustaad iyo cilmi baare Nuur Maxamed Diblaawe ku soo dhawow Saxaaba TV هذه هذا ما سنتهي شيخ عبد الرحمن ودوهي صحابة TV أنا وأمهات علينا كفر سنة TV إسلامية إنه أنت بدن كجيرة قالكعية ما شاء الله ورين ما عاجز روح حصي برامج كان ما أنت كسبسي هاي ورئيس كارا يلان دونا هدي له إدمه قبيلة ده يصير له سورين كارو أنت أصلا دعوين كي أصلا جوكتي حيابه على كلانتي سؤال شكواد وأن أستاذ أنكو يديد وأنا واحد وامحي معناها قبيلة شيخ عبد الرحمن iyo saxaabtii fiad baad ma santiin waxaan isleeyahay hadii la yiraahdo hal qeexo qabyaalada marka koowaad waa inaan qaxnaa waxa ay u dhowda si macnaha saxda ah oo noogu soo baxo qabyaaladu inta badan waxay u dhowdahay magaca qabiil qabiilku waa abtiriska iyo maxaan ku raahdaa isheeg qaybaha shucuubta meel joogta ay u kala baxaan tusaale ahaan quraanka kale wuxuu qorayaa سورة الحجرات بوجيدا سدحات إن خلقناكم من ذكر وأنثى لب يددقا إن نك أورني بولي لهي مركا كدبنا وجعلناكم شعوبا وقبائل حنا نكدقني شعوبا وأمضه شعب هذا شعبك أما ودن هبل أما ما تقارن قارة هبل شعب كذا مساس لويله إيه وقبائل قبائل شو اسمك وحين نقولنيسها kooxadada oo hadba si usule waa qabiil waa abtiriska saxda waa wax lagu ilaaliyo nasabka bulshadu ay leedahay ujeedada ilaahay sidaas u yeeraysan waxay tahay li tacaarafu inaad isku barataan tusaale ahaan qof baa dib gaaray ka soo qaad in qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo tolkiisa lagu raadiyo qof dib geysta sidoo kale in lagu raadiyo guurka kale marka lagu xiday ama wax la kala guursanayo in mataqaana ayana qaabkaas lagu baaro ama lagu baadi goob waxa kamid ah kale markay bulshooyinku ay dib isku geystaan tusaalahan ama wax ka dhaxdhacaan in qaab lagu xaliyo qof walba alaqrab falaqrab sidii u kala dhow yihiin lagu xaliyo sax madaas marka waa qabiil waa abtiriski waa kii saxnaayo loo galaa weeyaan oo la rabo qabiilkaagu inuu san qaldo daruriyatul khamsada xadiisku tilmaam waxa ku jirta xifdun nasl waxa la yiraahdo abtiriska la sax oo la ilaaliyo oo gabadhu ay la timaado ubad abtiris leh wiilku uu la yimaado ilmo hooyo leh wax sidaas in jarjartas la wardiyay nasilkaas markuu wuxuu sheegay hebel sidaas abtiriskaas oo intaas oo abtiris wata oo markii dambe meeshii usalkii uu ka soo bilowday galaya ayuu maxaan ku raahdaa ay sheegeen oo la raba in lagu ilaaliyo taas marka waa qabiilkii mowduuca marka qabyaalada la leeyahay waa nooc ma isku cunsuriyeyn ah ishaybsooc ah isjinsi nacaybin ah mataqaana ay sheegeen cudur gelin ah oo dhibaato bulshada dhexdeeda laga sameeynayo bimacnaa qof inuu soo bandhigo inuu dadka ku takrifalo oo u dhibaateeyo for the sake of awoodda uu ka soo jeedo ama jufadiisu sida ay u hubaysan tahay beeshu ka dhashay ta marka waa qabyaaladii magacaas la isku waafaqay inaad saas u dhibaatayso si kale inaad qof u xumayso ama aad u soo ruuxmayso haybta uu ka soo jeedo oo meeshu ku abtirsanayo وواحد ما دام قفكو ده وح أدل لو جحوا ماذا ويان سببتو عيتها قفكو وح وكأبتر السنة سو وح شغالكم عليه إلهي سبحانه وتعالى أبوري قبيل كاس على قدر لي هل كاسو كيمت نص اللي جل إلهي وكسر جيدا سو ماله كبح هذا قفكو وجب حمية قانو وحي ما أنا بس صورة قل ما هم بس إحنا ما بقى هم بين لجبح عبر كسح هذا مركو حياي قفكو أسق بعد دنبابة يما هني إنه محنكو رقف كان النص اللي جيسي النصب وكسر جيدا يأبتر كيسي منا على سولين كريم دوخنا أسقو أصلا لهين مركب هربا وإلهي سبحانه وتعالى وحكو تلقى لا يهيد si labaad inuu dadka ku mataqaana ugu xad gudbo
asagoo isticmaalaya awood shakhsiyadeed oo huwan beesha uu ka dhashay ama abtiriskiisa waa isdhibaataynta tusaalahaan waxaa la leeyahay qofaa qof wax ka dhacay marka xooggiisu marka koowaad ku dhacay waxba uu ku cabsi geliyay marka u dambeysana de waxay u xubsiibatay inuu urursado mooryaan iyo qabiilka uu ka dhashay dad ka soo jeeda oo noocaas marka uu ugu dhibaateeyay qofkii maxaan ku raahdaa sheeg muwaadinkii kale ama qofkii kale muslimka ahaa ama walaalkii kale deegaanka la degan oo dhibaateeyay marka koowaad awoodiisa saameynta lahayd marka labaadna tii qabiilka ayay soo hor Soomaalidu waxay ugu maamaan gardarra garba og waa edab daran yahay oo waa garab daran yahay oo dhibaatada asaga sameeyay haddana laakiin familku garabka og yahay haddii marka familkiisu ay soo jeediyaan la yiraahdo dadka ka leex oo uu og yahay meel uu la laabto dambe inaysan jirin uu og yahay ma samayn lahayn kuma xad gudbi lahayn qabyaaladu marka waxay noqotay saameynta ka dhalata qabiilka ama abtiriska oo si xun loo isticmaalay waa marka qeexitaanka labada meelood aan isu geyno abtiriskii saxnaa oo wanaagsanaa oo qofku si dadban intuu isticmaalo fool xun oo uga faa'iideystay inuu bulshada ku dhibaateeyo taas qabyaaladu ay noqonaysaa ma santahay ustaad su'aasha labadan ku weydiin dhawaan waxaan daawaday muuqaal wacyigelin ah oo aad uga hadashay qabyaalada oo aad baahisay marka maxaa kugu sababay arrimihii inaad aad bulshada arrintaas kala hadashid qabyaalada ku saabsan wallahi horta annagu haddaan bahda waxbarashada banahay ama cilmi baara gaar noqo ama noqo ilaahay kuma samadiide macallin dadka wax bara ama sheekh diinta faafiyo on gooniya waxa horta mar walba nagu waajiba waxa bulshadeena dibka ku hayaan targetka iyada ka dhigan wixii fiican waa fiican wax aad u kama jirto inaan marka annaga mudnaanta siino dagaalka la galno dhaqamada xunxun iyo caadooyinka xunxun oo bulshada dhexdeeda ka jira dibna aanu soo celino wixii makaarimul akhlaaq ahaa ee wanaagsanaa ee bulshada gudaheeda muuqaalka runtii falcelin badan oo horta lahaa oo bulshada markii uu faafay kadib wax badan baa dadkii kala qaateen wax badan baa ma taqaanaa ay sheegeen dad badan baa ila xiriiray oo isla internetka uu laga soo xiriiray oo dhahaya ni way ku fiicnaan lahayd meesha anagu aan joogno qola aan isku wararnay baa joogtay inad noo imaato way fiicnayd qolo walba si horta uga falcelinayaan muuqaalkaasna de anigu muhiimadeedu waxay ahayd waa ogahay inaan muuqaal hal xabaa la baahiyay iyo 10 xabo la baahiyay aysan ku joogsanayn waxyaabaha jira geeyiga oo dhan aysan uga joogsanayn laakiin de targetku ma ahan haddii aadan qabiilka dhan aadan qabaa'ilka dhan aadan dagaalka ka jooji karin waxba ha dhihin ma ahan targetku sax waxa ah dadka faraha badan ee isdhibaateynaya ee meelaha kala duwan ma taqaana degan wax un inaad tiraahdo tusaale ha ka fikirin adiga inay ayaga dhan inta ku aqbalaan oo hadalkaaga yeelaan oo qoryaha daadiyaan oo wax kala iibsadaan oo yaambooyin tuntaan ay baaraha aadaan adiga ha ka fikirin ama inta ulahooda qaataan ee xoolahooda raacdaan way jiraysaa mar walba dhibaatadu way taagnaanayaan laakiin riskiga ama khatarta waa la yareeyaa khatarta ama musiibada maaragta mar walba waa la dhimaa waa la yareeyaa intii laga yareyn karo tusaale nabigu sallallahu alayhi wasallam example-ka aan adeegsan karay kamid tahay waxa jirtay dagaal loo diray Ali ibn Abi Talib ciidanka markii la diyaariyaa looga dhigay ninka ciidanka hogaaminay marka dagaalkii ciidankii dhaqaaq rabeen ayuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam Ali u yeeray Ali markuu u yeeray qiyaas hogaamiyaha dagaalka oo ilaahay kuma samadiiday madaxweynihiis u yeeray oo kale wuxuu kala hadli lahaa cadawga baabi oo hal la gumaado soo sidaas ay u agtahay aan fahamku og yahay laakiin saas ma dheen wuxuu yiraahday li an yahdi Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humar ni'am in ilaahay hal qof dartaa ku soo hanuuniyo ayaa geela carabta gudgududka badan kaaga fiican marka mudnaanta hasiinin in ilaahay kuma samadiiday aad inta baabiiso xoolaha ka soo urursatay waxaad mudnaanta siisaa in ilaahay kuma samadiiday aad dad kala soo dhacdo oo aad dad ka soo islaamiso soo gasho anaga marka mudnaanteedu waxay ahayd horta qabyaalada laga wada hari maayo horta dad ka haraan fariintu qof bay gaari doontaa dad bay gaari doontaa dad ka haraan marka waxyaabaha igu dhaliyay marka su'aashaada ah markaan u soo laabto dhuusamareeb aan joogay fariinta markaan duubay halkan dhuusamareeb hadii laga aado waxa colaadu ka taagneed xanan buure meel la yiraahdo hadii cadaado xaggaas looga sii baxo waxa maanta ka taagneed dacdheer iyo furunta formal la yiraahdo eeridaas dhinacan kale hadii loo baxo ilaahay kuma samadiiday wixii gurceel laga dhaqaaqo ilaa balanba dhexdeeda hadana meel la mari karo ma tabaan xagga hadii looga baxo bacda meel la yiraahdo meel laga gudbi karo waxaan beel isu duleynba dhinacan hadda qoladan ma taqaana ay sheegeen cirifkan bari naga xiga oo xoogaa marka ayagu xoolada iska degantaa maani waxa ku hareeraysan jihooyinkii oo dhan marka dadkii reemiga ahay magaalooyinka iimaanaya
magaalooyinka lagu sheekaysana qof walba ciil gooniyuu qabaa dhaqamada dadka aan ka arkay iyo mataqaan yaa waxaan isarinayo fariintan waxay ku haboon tahay bal intaad inta istaagtood wacdi jeedin lahayd ama meel hebel wax ka dhihi lahayd inaad bal horta fariin ahaan aad u gudbiso alxamdulillah waa gudbiyay waana isleeyahay in hal qofna waa rajaynayna in shakhsiyaad ilaahay ku hanuuniyo horta waa rajaynay oo aragtida aniga aan isleeyahay waxay tahay in dad oo mataqaanaa ii sheegeen qof saameeyo muhiimadu in gabiga inta qoryaha dhigeen waa oge waa ku dareemaya laakiin in saameynta isaas yeelata marka sidaas ku timid maxallu shaahidka saas uu ahaa ama sabab nasuulka aan dhaafun saas uu ahaa waana rajaynayaa insha Allah mar waliba waxaan gobaabinayaa oo ku bogaadinayaa dadka wax bara khayr Allah siiye waxyaabaha bulshada gudaheeda xanuunka ku ah inta cilmi ahaan loo baaro in waxyaabaha fariimo ku saabsan falcelin ku saabsan mataqaan wax laga yiraahdo ويجري أنا ما قفك وجوه الرئي وحكي هذا ما هي علماء ويد العالم خير الله سيو أقنيها كلا إدات كلا وحبرته وحبي يرهدان لكن مرة لبا شيء مضمون تله أما شيء بالشيء ده هذا فارس كقاه وحلا جاي يرهد هذا الدوكيمنتي هيستانو قاموس كان نلاش بني آدم كتب القرآن كعلى كان علماء دي باب ودن كدوبن وحده كره دتك وحنا شيء كره مركا dhalinyarta inta waxbaratay inta fahamka fiican haysaton ayaga musiibadaas u saameynba oo ma taqaana sheek fariskan ilaahay uu san ku abuurin inay dadka inta u howlgalaan wax yiraahdaan